cabashadeedu waxay ku salaysantay maadaama aan ku ciyaarnay muddo ku dhawaad lix sanaa magaca ciidanka ilaalada xeebaha oo aan waxaan wax xaq iyo xuquuq aanan ka helin. Mudane madaxweyne, waxaan si sharaf leh kaaga codsanaa inaad noo tixgeliso baaqayga iskuleygu soo gaaraya. Qodobkan farqadiiska wada xoolaansa waa dirinta jamhuuriyadda Soomaaliland iyadoo aan loo eegayn midabka, qabiilka iyo luuqadda labiyo dhadig. Sharciga hortiisa waxa ay ku leeyihiin xuquuq isku mid ah. Adigu markii dambe waxaan loo gudbiyey saraakiishii ka hooseysay isaga. Saraakiishii si aan gabasha aan lahayn ay noogu yidhaahdeen huwan baa tahay, anagu dhalinyaro yaryar baanay huwan waan garan weynay, meel aan u qaadnay waan garan weynay. Qaar ka mid a dhalinyaradii ku ciyaari jirtay magaca kooxda ciidanka ilaalada xeebaha Soomaaliland oo telefishinka CBA magaalada Hargeysa kula hadlay ayaa sheegay in xaqii iyo xuquuqdii ay lahaayeen ee ciyaartoonimo aanay haynin. Waxaanay sheegeen dhallinyaradu inay muddo gaadhaysa lix sannadood ay ku ciyaarayeen magaca kooxda ciidanka ilaalada xeebaha Soomaaliland. Waxaanay farriin u direen wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliland iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliland. Halkan waxaan baaq uga dirayaa madaxweynaha qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi, baaq ayagaasoo ku salaysan ciyaartooyda kooxda ciidanka ilaalada xeebaha meeshaasoon joognay imika muddo ku dhow lix sano. Lixdaas sano wax xuquuq iyo xaqa aan ku leenahay oon ka helnay meesha ma jirto. Jananka imika meesha haysee xuurane wuxuu noogu yimid, meeshuu noogu yimid adigu annagoo siddeed bilood meelaha ciyaarina. Markii koowaad noo yimid annagoo ciyaarina garoonka Hargeysa Stadium la ciyaarina kooxda ciidanka Bileyska ayuu wuxuu noo sameeyey ballanqaad. Ballanqaadkaasoo ahaa in uu qaramaynayo kooxda. Kadib markii aan ku noqonay aduu wuxuu yidhi waxba ma hayo miisaaniyaddaagu yar, haddana sanadkii markuu dhammaaday haddana ballanqaad kale noo sameeyey. Ballanqaadkii labaad isagana wuxuu yidhi waxba ma hayo. Adigu markii dambe waxaan loo gudbiyey saraakiishii ka hooseysay isaga. Saraakiishii si aan gabasha aan lahayn ay noogu yidhaahdeen huwan baa tahay, anagu dhallinyaro yaryar baanay huwan waan garan weynay, meel aan u qaadnay waan garan weynay. Waxa weeye mudane madaxweyne, waxa jira dee qodobba dastuurkeena qaranka ku jira oo waxa weeye dee kala salaynaya dee waxa weeye muwaadiniinta jamhuuriyadda Soomaaliland. Qodobka sideedaad oo ka hadlaya sinaanta muwaadiniinta qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland, muwaadiniinta Soomaaliland iyadoo qodobkan farqadiiska wada xoolaansa muwaadiniinta jamhuuriyadda Soomaaliland iyadoo aan loo eegayn midabka, qabiilka iyo luuqadda labiyo dhadig. Sharciga hortiisa waxa ay ku leeyihiin xuquuq isku mid ah. Waxaa jira isaguna qodob kale oo isaguna ciyaaraha oo dastuurka ku qoran, qodobkaasna wuxuu odhanayaa waa qodobka 15-aad ee dastuurka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland, waana waxbarashada iyo dhallinyarada iyo ciyaaraha. Qodobka farqadiisa sideedaad, si dhallinyarada kor loogu qaado koritaanka maskaxaaneed iyo jir ahaaneed waxay dowladdu mudnaanta gaar ah siinaysaa dhallinyarada. Tiina mudane madaxweyne, kamaanaan helin wax xuquuqa iyo wax xaqana kamaanaan helin muddada badanaan meesha ciyaarinina. Waxa weeye wax xuquuqo aan meesha ka helin ma jirto. Dee mudane madaxweyne, baaqaygaas kolleygu kusoo gaarayay mudane madaxweyne, waxaan doonaya inaad baaqaygaas si adag uga soo jawaabto. Waxa weeye huwan taa la sheegayda aad baabisay mudane madaxweyne. Cabashadeedu waxay ku salaysantay maadaama aan ku ciyaarnay muddo ku dhawaad lix sanaa magaca ciidanka ilaalada xeebaha oo aan waxaan wax xaq iyo xuquuq aanan ka helin. Mudane madaxweyne, waxaan si sharaf leh kaaga codsanaa inaad noo tixgeliso baaqayga iskuleygu soo gaaraya, aad baaqayga noo tixgeliso maadaama aanan waxyaan xaq u lahayn aanan helin, ha noqoto dirays, ha noqoto walaa biyo ugu yar aanan ka helin. Waxa weeye jananku ballanqaad badan u noo sameeyey, kamaanaan helin dhowr jeero macaan 2020-kii koobkii biida qaadnay, uuna yidhi sanadka mar mushaarka miisaaniyadeed ku darayaa, nagumu darin maxay tolay. Mudane madaxweyne, waxaan halkan kaaga codsanaa maadaama aad tahay madaxweynihii dalka, anaguna nahay dhallinyartii waddanka, inaad baaqayga isugu soo gaaray, baaqayga noo tixgeliso, in loos loo eego oo la tixgeliyo. Maadaama maanta sportskii wasaaraddii aad u dhaqaajisay sportskii, waxaan leenahay waxaan xaq iyo xuquuq u lahaynay in noo qabto. Maxamed Axmed Cabdilaahi Maxamed Xudayfi, telefishinka CBA Hargeysa.